تضبية صدن عشوائية لغة شوغا درارتي ويسكع سلي حلكي قدوميها قلها وكي لضا عبد الرسا خليف احمد تانية وحي كدن بيي مالين تاسي وحا ترتن لوغو جيري هنشادة كرسيغا وصرهي قلها وكي لضا ايو بنيي عبد الرسا خليف قلها وكي لضا نوحا ايسي وينوغو كلارك تدويهين عيدة بدالي دونتا قدوميها راي عبد الرسا خليف احمد اي لو دورانا يو قدوميها قلها وكي لضا ينكستو وحي مالين تاسي كدن بيي اي قلها وكي لضا وقلين فسح دار وافرتن عشا كدو هذا نحل دبانا دا قلها وكيلادو وحا ينتاسي ودين إس أرسيغا يحد حدشادا لوغو جيرو كرسيغا وصر ريا قلها وكيلادا حل دبانا دا تاقرسان حكومة دا يورادا سياسة داوان حكومة دا كفوغين وحا إشيغان إناي كرسيغا قدوميها كل سيان حل دبان ياسين حاجي محمود حير فراتون أوهر أوغو ترتماي كرسيغا قدوميا نمو لبسانا كهور وقتيغا اي قلها وكيلادو بلا بيان شقادا فراتون waa siyaasi xilal wasiiro oo kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kulmiyey kala dambeeyay waxaanu ka soo jeedaa gobolka Sool waxayna cida tabacsan xukuumada iyo ururada faratoon dhisaya ku doodayaan inay faratoon ku dhisayaan saamigii gobolka Sool iyo reer Laascaanood halka xisbiyada mucaaradka ana ay kursiga gudoomiyeenimo ee golaha wakiilada ay ku dhisayaan gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada xildhibaan Cali Xamud Jibriil Cali Xamud waxa uu isaguna xilal wasiir ah ka soo qabtay mid ka mid ah xukuumadihii kulmiye gaar ahaan xukuumadii madaxweyne Silaanyo iyagoo mucaaradkuna sheegay inay kursigaasi ku dhisayaan reer Awdal inkastoo si toos ah aanay dhinacyadu u cadeynin cidda u sharaxan ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada maadaama uu booskaasi banaynayo musharax gudoomiye Cali Xamud Jibriil iyana waxaa jira xildhibaano kala duwan oo shaaciyay inay u tartamayaan kuraasta ku xigeenada labaatankii cishe ee ugu dambeeyay waxa socday isku soo jiidka iyo isu tanaasulka labada dhinac maadaama ay kolkii hore xildhibaano badani shaaciyeen in halkaasi hankaga jiro waxana warbixinta rasmiga ah la ogaan doona ayaamaha dhow ee soo socda gaar ahaan toddobaadkan aynu ku jirno maadaama oo maalinta sabtida ee bilowga isbuuca dambe la dooranayo shirgudoonka cusub ee golaha wakiilada Soomaaliland waxana saddexda cishe ee toddobaadkan ka dhiman la ogaan doonaa dhinac kasta iyo xildhibaanada inta tirada ay haystaan iyo kalsoonida ay ku qabaan inay ku guuleysan doonaan kursiga golaha wakiilada laba sano ka hor ayay ahayd markii kursigaasi mucaaradka iyo xukuumaddu ay si adag ugu tartameen isla markaasina uu tartanka gudoomiyenimo u dhexeeyey Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo hadda tartamaya iyo gudoomiyaha hore Cabdirsaaq Khaliif Axmed oo booskaasi gudoomiyenimada baneeyey labada mas'uul oo isku deegaanka sakow isku qoys ah.